boqolaal dhalinyaro ayaa soo buuxdhaafisay garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso oo si habsamile uu uga soconayo tartan kubadda cagta oo u dhexeeya 32 naadi oo laga soo kala xulay 16 xaafadood ee magaalada Boosaaso. Waxaana koobkan loogu magacdiray koobka isdhexgalka bulshada iyo booliska. Madaxweynaha dawladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, xubno ka tirsan golihiisa xukuumadda, maamulka gobolka kan degmada iyo mas-uuliyiin kale ayaa u soo daawashay tagay ciyaar xiiso lahayd oo qayb ka ahayd koobkan soconaya. Madaxweynaha dawladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo waqti wanaagsan la qaatay dhalinyarada halkan u timid daawashada ciyaaraha xiisaha leh ee ka soconaya garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso ayaa ballan qaaday in dawladdu ay ku deeqayso lacag dhan $200,000 Mareykanka oo qayb ka noqonaya horumarinta garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso oo dhowaan la rajeynayo. Dhalinyarada sportska iyo qaybaha kala duwan halka joogta labada kooxood ee maanta ku ciyaaraya ee Boosaaso iyo Bari, annaga hadda waa daawaneyno, waa kala qaybsaneen. Marka kooxna Bari bay ahayd, kooxna Boosaaso. Anigu Boosaaso aan la jiro, dadka guuleystaan ku jira. Marka runtii ciyaar fiican baa dhacday, waan ku faraxsanahay. Heerka sportska ee gobolkan oo caan ahaan jiray, waan rajaynaynaa inuu isbeddel badan imaan doono. Waxaan rabaa maanta dhalinyarada reer Boosaaso inaan halka uga sheego in dawladda Puntland ay diyaar u tahay horumarinta dhalinyarada iyo sportska. Waxay halka ku ballan qaadaysaa in ay ugu deeqay doonto gobolkan garoonkan dhismihiisa. Dawladdu waxay bixin doontaa lacag $200,000 ah. Waxaan kaloo rajaynaynaa in hay-adda UNHCR iyaduna ay bixin doonto lacag ku dhow $300,000. Waxaan rajaynaynaa lacagtaas $500,000 inuu garoon aad u wanaagsan oo qayb ka qaata horumarka sportiga uu ka soo baxo. Waxaan kaloo degmada iyo dhammaan laamaha amniga faraynaa garoonka hortiisa in la banneeyo guryaha sida sharci darrada loo dhistay. Waxaa la rabaa garoonkan inuu noqdo garoon caalami ah oo si wanaagsan loo naqshadeeyey, loo habeeyey. Waan rajaynayaa in horumarkaas saldhig u tihiin. Dhalinyarada reer Boosaaso waxay ku tahay caan nabadgelyada iyo isdhexgalka iyo horumarka. Waan uga mahadcelinayaa maamulka degmada iyo gobolka iyo qaybta booliiska oo halka ay dhalinyaradu ka sheegeen inay si dhow ula shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusub iyo dadka kale ee kusoo biiri doona iyaguna inay si wanaagsan u dardar gelin doonaan dawladda siyaasadeeda ku aadan horumarinta dhalinyarada. Waxaan rajaynayaa dhammaan in la iskaashado qaybaha kala duwan ee dawladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaan bulshooyinka reer Boosaaso oo saldhig u ah dawladda Puntland. Waxaan aad u rajaynayaa horumarkan bilowday in uu gaaro meel wanaagsan, amniga loo soo wada jeesto. Waxyaabaha keeni kara in dadku dhalinyarada ah ay lagu duufsado ama tahriibka ama xagjirnimada ama dhaqamada xunxun oo dhan inay ka waantoobaan. Dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa, inkastoo dhalinyaro isboortiga jecel tihiin, laakiin haddana dhalinyaro isboorts aad inagama muuqato. Dad aad u tabar yar bay u muuqdeen. Waxay u muuqdaan dad habeenkii aad u soo jeeda, howlo kalena ku jira, saan u malaynayo. Marka waxaan rajaynayaa in wax laga bedelo arrimahaas oo loo soo jeesto in qofku jir caafimaad qaba ayaa maskax caafimaad qabta yeelan karta. Qabyaaladda ka fog, kooxaysiga ka fog, isnacaybka ka fog. Waxaan rajaynayaa guul iyo horumar. Waqtiga oo gaaban dartiis aad baan idiin salaamayaa. Waana rajaynayaa maamulka gobolka iyo degmada inay si midaysan uga wada shaqayn doonaan horumarka gobolka, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ah magaalada madaxda ganacsiga ee Puntland. Maxamed Xirsi Jabra, raadiyaha iyo telefishinka dawladda Puntland magaalada Boosaaso.